إرر أنجو وحنو نقا أنو ولقي الله يرمان مخ وحنو أسر يفرع منا أقول له أن هاي ما هاكل مدن لكن سئ مرة بحمر يكيم ما دان الصدح إسلامه يجي إنما يرر يوتيوب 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 را دبس عضة ودن كان وحو قيم معها برق ديال بطخ قفرت قلبيت كينا سحر بر يم عيشة حما هاي ستة دبا تدي ديال كاكت بأفدي دي وين هاي سامانت عدينا عند إسكريدي قرن كي سومالي لان سيدي قرن لولها أيوم بصدق حفرات يعلى سوي مادين إرس ما الله لربها أنت وحاي أمه قتها وحو يسلي هي غلط الداري دي هرتجة كهرجي وح حكتر نوعة أو أود نوعة أو كالجعل نوعة أو دلية نوعة أنا عال يا عصبو تاجنا بلاها هرتي وقادين قد بيرسي عيسى يوحي الله المالا نغو حيران طلسوا فاتشي ماذا حوينا حلقي سبلا ماذا يو إسلامها دربان خسيتا وحمر كيمي لاسعانوت عدي قوت لما إياه او هرتي يدل البحانته إيري بوت كسو ديشي هو غيما ما هور رسالي أفرادو دربان تميا ugaas abdullah xariir diriyo kamida baahda dhaqanka Soomaaliland oo weerinayo gudoomiye xariir jaamac yasir dhakabur oo la hadlay CBS TV waxa ay ka hadleen waftikadii magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyay lagu soo dhawaynay gobolada Soomaaliland dhanka kale waxa ay ka hadleen dagaalka muddooyinka u dambeeyay ka socda magaalada Laasxanood ee xarunta gobolka Sool iyaguna dhaliilay xoogan u jeediyay madaxweyne Biixi bariyahan dambe wadanka waxa haysta كلمة إرد سمال الله يراه ودوان صوبها قرن كي سمال الله سيدي قرن لولها أيوم بصدق حفرات يعلى سوي ما الدين إرد سمال الله لبها بريد حي أيان إنك هنا عكشر الله يراه ده كلمة لو يديو حور مصبيح كلمة النوع عاصة نفس سياسية بخار دقنية arinta waxa ay u muuqataa malaha wuxuu isleeyahay qolada daareed iyo hartiga ka horgi inta ka badi hadaanu nahay beelaha dhexe ee isaaq waxa xigta noo ah oo ood noo ah oo kalgacal noo ah oo dhaleeyo noo ah aanu ceel iyo cawsba wadaagna waxa weeye beelaha harti ogaadeen gudabiirsi ciise iyo wixii la halmaala ee nagu xeeran ee gabooyele nimba abku doonaha sheegte dadka aanu isku dhaqanka nahay ee isku oodan nahay ee isku Soomaaliland nahay iyo kuwa aanu deriska nahay ee kaleba inoogu ood dhow baanu nahay xigto kuwa saaruna waxaan la yiri oodi abka dhaw irr samale ayaynu nahay qaran baa la lahaa mar qura irr samalaanu nahay waxna deeqay maaha waxna deeqay madaxweynaha xilligii soo dhamaaday wuxuu uga jeedana waxaanu garanayna maaha madaxweynaha xilligii soo dhamaaday islaamaha durbaanka sita oo xamar ka yimi oo aad ku soo dhaweysay eri boodka oo aad tiri eri boodku waa irir Soomaali oo maxay hayday iskuulka Amuud waa irir Soomaali oo dekedda Berbere irir Soomaali dekedda ummada Ilaahay baa la gaal iyo Islaam wixii wax kale soo digaya baa la dalka ha nagu ciriirina siyaasadda ha nagu ciyaarina dalka Ilaahayna ha gubina dekedda ummada Ilaahay bay ka dhaxaysay irirna male cid gaarina male ummadda wixii wax kale soo degaysay ee kasta ummad ayaa leh xigtana waxaanu aan ku celiyo intaanu isku oodanahay ee isku dhaqanka nahay ee dhaleeyada nahay ayaanu wax wada leenay ayaanu isku deganahay ayaa ceel iyo caws naga dhaxeeya ninka intuu islaamo durbaan garaacanaya ka keenay xamarow ee urur ku sheegadow ula jeedadaada iyo baytul qasid kaaga dub ugu noqo aan intaa ku daraya
وحالينا هبر دلوي ذا علينا قوة عرضت انت عصمان مريني وحاكلا شرطة لبتك تاقن لاس عانوت ادي قول لما اياه او هرتي ايه البحانته ايري بوتك كسو دجية او هشيس لقلا او حلقلا او حبد جوجية او عيدك كقادو او مسؤولية رسمية بلابا تاسا قوقيمة قوقيمة ما هور السمالي افرادو دربان تمية وحان كقبا حيا انقو هدانو باشا لحنا هاي كرسو عمايو حكتا وحان نوعا انتي عن عرب كمري هدات سوو لباو حقا چينيسو او توسينيسو مدحوينها حلقي سولا ماضيو وحا آد دمايسا هرگي سلبا دايدا داموض او آنو او آرقنو عطرد دا كوچر تاين آد آده قطة هاي دادخو وحبا اسوا قبئي غا لمه او غان تا اسكو سير ايررنا كبا هبرامل درباطة مانيانا كبا ارين تلاس آنوضنا دو دايدا هدا دونيسو حبا دي حال ماها ام بادن با لغا هدلي حبا دي چوچي عيدن كاقات عيدن كاقفوغي وحيد انتي انتي وحي خساروبي خساروبي الله هون حريستو لبدا جيسود با حبت دانا دوو دايدو وان حبت دل چوچيو ان دبلشدو او لغو قلوصو او مانتا دوو لغا قدونا حلموها ان بنا آدم بيرون هاي تدكني أصل بيلا هايين ميل با لغسو چيدا سومال لا والو ديقانا هذه حدودتي هذه تكون غلط هاي قبيلوين كودة ولا فهمية وحصوب حي مع المهندم ببرنامج عن مدير سياسة سيئة برنامج كاسو سياسة دي سوري بقى أنا من سنة هاي إن حق الدبده أي خطة مسؤولة وبرنامج كله هذا إير أنجو وحنون قا أنو ولي الله إير من عن مخر كلمة دن ليلا إير مال أي كتمي يعد كدم بيسا وسياسة حر له وقرن كنش مريد سومالا لسوق لي وحانو أصر يفرع منا أولا أن هاي ماها كلمة دن إير إير روانا قايد إيشي مركي هوربو مقل كيد بوان نويمك أول إساق إيو در إيو داراد إيو هرت إيو تدكي لمقل إيشي واكوا لكن إيسا إير وكو مانتا وكلمة عرضة وسومالا كو عرضة oo waliba xukuumadda maanta jirtaa dhabarka ay ka riixayso waxaan u leenahay walilmaada reelano irar ka garanmayne hadii uu jiro heshiis dibadda lagu soo galay oo laga qarinayo dadka halkan ku nool oo ay irar kaniye waxyaalo kale ka dambeeyaba ay kamid yihiin ummada madaxweynaha loo sheego dadka ha lagu qanciyo markii hore aad matashaad madaxweynaha u tahay markii qaataan ay irar ka fahmaan ayaa fiican in aad dibadda ka keento marka irarkii adigu sida laakiin si in mar walba xamar ay ka imaadaan saddex islaamood iyo inama yar oo YouTube daba socda anagu ma aanan fahmin qabiilooyin baad de wada hadlo wal heshiisyada diid heshiis baa la galaa laakiin saddex afar islaamood heshiis lama galee haddii irarnimada lafteedu wax jira ay tahay de ragii irarnimada laga wada hadlo wada ka imaadaan wadankan wuxuu geeyay maaha wax siyaasado hala ku jira anagu ma aragno siyaasada Soomaaliland waxay ku jirtaa Soomaaliland maanta halkay marayso madaxweyne waad u jeedaa barigii dagaal baad kaga furta galbeedkiina sixir barar iyo macaashad xuma haysata dhibaatadii dagaalka ka timi aafadeedii way ina haysa maanta hadii inaan indhaha iska ridin dakadeenii maanta waad aragtay halkay marayso waxa la aaminsan yahay dhibaatada dakadeena iyo wadankeena maanta haysata siyaasad xumada xukuumadda maanta jirta inay koob ka tahay madaxweyne siyaasadda ku soo noqo wada ku nabadgelyo kaaga baahan yahay sixir barar baa jira dadka maanta ku nool inta xabadu ay ka dhacayso Soomaaliland mooyey inta kale 70% baa laba waqti cunaa 70% ayaa laba waqti cunaa waxaan ku leenahay madaxweyne dadkii aad matalaysay baa kala daadsan dayacan halkay maanta xaaladda Soomaaliland siyaasadda gudaha iyo dibadda ay marayso waan u jeednaa inaad maanta marba aad dibadda ka keento waxaan loo baahnayn iyo afar islaamood oo durbaasita anagu waxaan u aragnaa inay qalad wadanka ku tahay wadankana aanay qabannin adiguna muraayadan green card xiranaysa aad xirantahay iska saarto wadanka dhibaato ka jirta dagaalada ka socda kuwaaga u baahnaa u taliso
waxaan loo baahanay marba dibadda inaad u keento waajib ma aha ummada aqligeeda wuxu dhimaysaa qarannimadii Soomaaliland bay wuxu dhimaysaa dagaalkaasina xal ma aha sida odag ee horeya uu sheegay inaad garaadada iyo beesha harti ama dulbahante ee xabada la dhacayo wanaag ugula hadlo oo aad u yeedho oo aad airbirds u dijiso oo waxay ka tabanayaan la eego oo laga wada hadlo oo siyaasad xumeyd ka tabanayaan siyaasad xumeyd laga daayo oo waa dadkii wadanka inaga lahaa ee wadanka xaqooda la siiyo ay siyaasada wanaagsan ku jirtaa kuma jirto dadkii in barna xabad la dhaco barna siyaasad xumeyd ku dhintaa maxaa lagu gaari doonaa wada hadal iyo wada dhalasho iyo wax wada cun iyo wax wada lahaashiyo haddii intii joogta si kale yarido Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa.